dhalinyarada beesha saruur ee Habargidir ayaa kulan ciidsiina maanta magaalada Muqdisho ugu sameeyay caruurtii ay ka dhinteen xubno ka tirsanaa macwiisleyda beesha oo dagaalka Al-Shabaab uga jira degmooyinka iyo deegaanada ay beeshu degto oo ay ugu horeyso degmada qadiimka ah ee Xaradheere caruurta agoonta ah ee ciidsiintan looga faa'iideeyay oo ay tiradoodu gaareysay 79 cunug ayaa kala jooga Muqdisho iyo Xaradheere waxaana munaasabadii loo qabtay ka soo qayb galay dhalinyarada haldoorka ah ee beesha mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo xubno matalaya maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil sarsare oo ciidanka ka tirsan Caseer Ibrahim iyo Hawaye Ismaaciil oo ka tirsan gudiga dhalinyarada beesha saruur ee ciidsiintan isku xilqaamay ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xasuusto awlaada ay ka tageen halyeeyadii beesha ee dadkooda iyo deegaankooda u dhintay caruurtan waxaan leenahay anagu ka dhalinyaro ahaan aqligeena iyo garashadeena intaanay nafartay dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee kaalintooda qaata ayagana waxaan leenahay meesha aad ka soo bixiseen beddel qeyr qaba arrintan waa arrin u baahan mar walba ka warqabkeeda iyo ka warhiintiida in la xoojiyo umad ahaan aqligeena waxaan u malaynayaa inuu sareeyo dad waxbartan aan u badanahay laakiin waxbarashadeena haddii aanan curin aysan ku jirin waxaan isleeyahay dadkeenii na sugayay xoogaa waa moral xumay arkayaan dad walba waxaa hormariyay dhalinyaradooda haddaa dhalinyaro ay garab istaagin siyaasiyiin iyo dad kale micnaha in wax laga sugo waxaa ka muhiimsan dhalinyarada doorkooda inay qaataan aniga Hawaye ahaan farxadda ii tahay inaan iska warqabno barnaamijkana la sii ballaariyo dadkeena waxay ku sugan yihiin sidaa ogtihiin magaalada Xaradheere oo hadda halgan badan uuna sii sugaayo intaan bas kuma ekaan doonto waxaa rajaynayaa intaan in ka badan in laiska sii warqabi doono oo laisku sii hooshaan ay sii socon doonto mid ka mid a aabbayaasha ay wiilashoodii ku dhinteen dagaalka xoreynta ee deegaanada beeshu ayaa isaguna ka hadlay kulankan isagoo ammaanay garashada iyo garaadka dhalinyaradan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wiilasha saruur ee aan magac sheeganno kulligeyn iyo gabdhaha aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin isku xirka iyo magacsiinta iyo ogaanshaha yatiinteenna ay ka dhinteen mujaahidiinteennu waxaan kaloo mahad u celinayaa ilaahay ka sugow mujaahidiinta jirta dhulkeennii hooyo oo aan ku dhalannay ma aha ma aha gabar iyo wiil iyo oday iyo duq intaba ma aha inaan ka gambarno dhulkeenna xorintiisa cabdiraxmaan heelos wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta galmudug xildhibaan hore warsamo joodah iyo sarreeyagaas axmed xasan maalin oo ka tirsan hoggaanka ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa gabagabadii bogaadiyey ciidsiinta caruurtan iyagoo dhinaca kale ku baaqay in guud ahaan beesha loo istaago sidii garab loogu noqon lahaa xubnaha macawisleyda ee u dagaalamaya sharafka iyo gobonimada beesha iyo deegaanada ay degto halkan waxaa fadhiya caruur aabbayaashood ay noolaayeen maalmo ka hor laakiin meesha ay ku shahiideen iyo cidda ay u shahiideen ay tahay annaga in magaceenna iyo sharafkeenna iyo qiyamkeenna iyo jiritaankeenna iyo deegaankeenna intaba ay u hiiliyaan guday maanta u galeen iyaga waxaan leenahay shuhadadooda ilaahay ha ka aqbalo annagana gadaashooda alla nama fidneeyo marka taa dadka u dabagalaayo waa siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan xildhibaanada idin matala kuwaasa waxa looga baahan yahay oo muhiim ah in ay intay dabagal ku sameeyaan ay xuquuqda caruurtaas ay u socoto sida ay ugu socoto dadka ku shahiida oo aad ogtihiin waxaan soo dhoweynaa talada iyo agaasinka dhalinyarada gabdho iyo wiilalba ay ka shaqeeyeen in la saacido dhalinyarada agoon ilmaha agoonta dadkii naga dhintay isu diyaariyey inay iidooda iyo xilligooda inay la qaataan dadka soo diyaariyey aad baan idinkugu mahad celinaynaa insha allah ilaahayna idinka ajirsiiyo sidaad u shaqaydiyaanna weligiina u shaqeeya
وأنا سود ويني وأنا كفر أحسن هاي وإذا جيرك يقرش هذا أرض كش غيدين وأنا أدي أتساك هاي وكفر أحسن هاي أغلقين يا غنت سرور هدو كاني مجاهدين تي أما شهيدين تي كو لمتين ميشاس عرورتو دي إنا إيتسينو أدي أدن وكفر أحسن هاي والله دمانا قف والبابا نحلي دمانا أما هو هر مرتو أما هو دمان مرتو أما دعو هدشو أما عبدو هدشو أما دقنو هدشو والله دمانا لكن قفكم أحب في عن إنو تاريخ في عن كل انتو وحان كل دمان إني ميلا لشيك أنا هده مقع يدد إنا شيك مجعل لكن هده قفك أنا كل دمان هقواي وحاكسي في عن annaga ee dadkii mujaahideentii dhalinyaradaada ku dhimatay ilmahoodi oo la iidinayo oo la ogyahay ayaa ka sii fiican wa taariikh fiican waay taariikh fiican waay ee haddan marka dhalinyarada rag iyo dumarba arinta ku dadaalaya aad iyo aad ilaahay karaamahaydan ka siiyo محمد صوفي سنة شمال تي في مقدشو. أبك الذهب بلاس واللجوج سمية هبكيو عصر سنة وعد هاد الذهب الكودي هلي كرتا لما ندقيد الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كالذهب بلاس وأديكي ديراد اللجوج سوكردي كوبيحي كويبسكو كايتسو ذهب بلاس هبكو عصر سنة إياد كما مولان كرتو العقد هذا